waxaa jirta wiil ay ibartay oo youtube ii sameeyey. Wiilkaas waxaa ladhahay axmed shafeec aa ladhahaa. Wiilkaasi ibartay youtube ii sameeyey, abaayadani social media igu faafisay maxaa ladhihi jiray bardhatiga. Wiilkan way ibartay oon ku sheegaya axmed shafeec ladhahayo youtube ii sameeyey. Gabdho badanaa jirta oo youtube u sameystay. Waxaa soo koray kareemka firdows markaan soo geliyey oo yacni ay arkeen inuu haddana isi kalkacay oo kaligii oo yacni dagaalkii wixii liigu sameeyey dhibaatada liigu sameeyey aana u hitin. Markii la arkay baa waxaa la sameeyey, markay youtubekii liiga xirtay haddana. YouTube-kaygii ayaa lala wareegay sababtoo ah password-kiisa ma hayn aniga, waa lay sameeyey bas kobciya kariim bas youtube-ki ahay. Videoyaal badan aan ku jireen oo yacni oo aan ka hadlayay dadkii hore iila socday dhan way aaday u fara badan yihiin oo igu xirnay markaas. Marka dadkaas way wada ogyihiin. waxaa jirto koronto videoyaashii aan ku yacni youtubeyada dadkii youtubeyada lahaa ay caawiyeen ku sheegaya youtubeyadooda videoyaasheeda ku jireen oo kareemka laga hadlayay xitaa waa la tirtiray. Sidoo kale dad kobciya kareem channelkii oo baswerkiisa liiga bedeshto liiga jabsaday wuu shaqaynayaa weli, laakiin videoyaasheeda ku jireen oo caddaynaya kareemka inaan aniga lahay inaa maaragta dadkan waxba meesha aynu ku lahayn, waxaasoo dhan waa la wada tirtiray. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal kusoo dhawaada channelka xiisaha wararka. Barnaamijkan waa barnaamij cusub oo ka mid a barnaamijyadii aan hore idinkaga ballan qaadnay, waxaana markaasi ugu magac darnay soo bandhig ganacsigaaga oo aan ugu talagalnay inaanu booqanno goobaha ganacsiga isla markaana aan soo muujinno qof walba, kambani walba, iyo weliba shaqsi walba iyo adeegyada uu ahay bulshada Soomaaliyeed, oo aanu markaasi si dhammaystiran ugu talagalnay inaanu bulshada u baahinno waxa uu bulshada u hayo. Sidaad u jeedaanba maanta waxaanu barnaamijka ku fureynaa oo aan markaasi ku bilaabaynaa firdowso kobciye oo soo saarta kireemooyinka kobciye oo loogu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalaalka. Waxaanu jecelnahay inaanu ka wareysanno wax soo saarka fikraddan, halka ay kasoo bilaabatay, heerarkii kala duwanaa ay soo martay, iyo weliba marxaladaha haatan iyo goobaha ay gaarsiisay iyo waxtarka uu leeyahay kareemooyinka. Marka hore firdowso, soo dhow. Aad iyo aad walaalkii koronto waan ku salaamayaa, waana dhowahay asxaabta ku xiran channelka xiisaha wararkana aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaantood. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal waxaad ka warantaa kobciye kareemooyinkan halkii ay kugu dhasheen ama fikirkan goortuu kugu dhashay? Fikirkan koronto ma dhaweyn shirku igu dhashtay, waxay ahayd adiga lix sano ka hor, shan sano ka hor, 2013-14 dhexdhexaadkooda ayay ahayd markay igu dhashay fikirkan. Ma dhaweyn anoo Muqdisho joogo, marka fikirkan mar horo igu dhashtay. Waa gartay. Marka kareemooyinkii goormad wax soo saarkooda bilowday? Wax soo saarkooda waxaan bilaabay sanad ka hor dhammaadkiisa, waan waday ilaa iyo sanadkan bilowgiisa. Waxaan si fiicna usoo bandhigay oo yacni ilaa social media lagu baafiyey sanadkan dhexdiisa bisha saddexaad. Waa gartay. Kareemooyinka aad soo saarto maxay isugu jiraan? Kareemooyinka aan soo saaro waxay isugu jiraan aad u fara badan yihiin. Ilaa hadda waxbaan kusoo darooya maahan, waxba ma ka dhin mooyaan. Marka waxay isugu jiraan face oo ilaa iyo saddex ah, oo mid kale afraad oo hadda kusoo socdo, body oo ilaa iyo saddex ah ayagane, oo mid kale oo kusoo socdo kufood leeyahay ayagane. Waa gartay. Kuwa wejiga oo ilaa saddex ah, kuwana waa jirka oo ilaa saddex ah, kuwa jirka oo kale maxay isugu jiraan? Kuwa wejigana maxay isugu jiraan? Kuwa jirka aan dhehe, kuwa jirka horta waxay isugu jiraan kuwa ilaa 7 days maaragtay si fiican laysaga wax dareema wax laysaga dareemayo, oo ilaa 7 days maasha allah kaa dhigaayo, iyo kuwa maaragtay dadka harakada qabaan yani dhaqsi dhaqsi, ama maaragtay dhaqsi aroos geli rabo, ama dhaqsi xaajigooda usoo socdo kale hablaha, maaragtay kuwa 3 days oo 7 days asugi kari. Marka haddii yani howl aad qaban rabto toddobaad gudihiis isbedel aad dareemaysaa? Toddobaad gudihiis isbedel aad dareemaysaa. Weliba midkan kaloo 3 days-ka hadda aan soo saara kumaba sii jira. Saddex maalin gudahooda? 7 days-ku waaba la nacayba, hadda saddex maalin gudahooda bay kusoo waasheen. By firdows aa la taagan yahaybo. Waa gartay. 3 days-ka. Marka maxay qabtaan marka kuwa wejiga oo kale? Kuwa wejiga oo kale intood waxyaabo badan ay qabtaan, sababtoo dadka wejiyaashooda isku mid maahan, jirkooda waa isku mid, hodra iyo oil kale ma lahan jirka, laakiin face-kay dadka ku kala duwan yihiin. Sida waxaa jiraan dad yacni wejiga oo
سليت كأهدوفن كله إيو دد ويجي كقلالنا جيران مرك دد كسالو كله دل قلالي مين نويجي دد كقلالن إنه دوفن سيو مارتي الألال سيو كوب إيو من مدو إيه هاره دي كجيران سيدو كلام تد أو كم سحو وايتنا أو سيو مين نو حلو دل قلالي إنه دد كدوفن كله ودوفن ك يعني كقلاجيو أو نبرها إيه هاره إيه من مدو إيه دلالها دي أو كربتي أو كم سحلو دل قلالي مين نو حلو دل قلالي كبدها ويجي كجودوتان oo yani labada oo ka guduuta markay daawadu daashato ha kulaylka kana qadan inay yani ku qawojiyaan oo gududkas oo ka baabii ma sha Allah oo waytii qurux badan oo siiyo waa gartay marka kareemoyinkan inta badan ma u jigi cadeeyaan mise daldalaal umbe qabtaan hawsha in daldalaal ay qabtaan so ad waytii ku jira ma sha Allah ah in labada oo dufanka iyo maartay qaleelka oo tala galay mid ka maratay furdoos face kan lahayo oo yaani kan gudgududka loogu talagalay gabdhaha guduuto sidoo kale tan nabaraha iyo waxa sadii ay ku yeelan oo baab inay wajigana wuu liishi gareya marka wiilal iyo gabdhaha way ka siman yihiin kaas okay marka aniga oo kala hadirtaan sidaad u jeedaan aniga habeen amal u taaganahay ayadana maalin cad amal u taagantahay marka kareemkaas aniga naftirkeeyay inaan xooga la dhalaal leeyo malaha bisu cadeena la dhalaal leeyo bas igu halay inaan tijaabiyo kareemkaas bal waxaad ka warantaa markii aad gaarsiisay bulshada Soomaaliyeed kareemoyinkaas soo saartay ma jiraan wax feedback oo kaaga yimid dadka wallahi aniga kuwa aan gaarsiiyay ma sha Allah jawaabo fiican ka wada imaaday kuligood ilaa haddana way igu xiran yihiin way ii duceeyaan inay maartay im had celiyaan iska daayay way ii duceeyaan qaar kood sababtoo ah waxa soo daashay gabdhaha Soomaaliyeed moqtay chemical la soo daashay say chemical jirkooda marinaayeen korka dhan uu ka qormay oo tii kub lahaydna lagu caataay la soo baxday tii waji kushkusha lahaydna wajigu uu ka qormay waxa la soo baxday waji dhikrar loo dhamaad amal ah marka waxaan dhahay kubciye uga maarmi chemical kubciye aan soo bandhigay marka cream ka soo saarto waa dabiici san filay ha ma sha Allah waa dabiici okay 100% waa gartay marka laga soo tago bulshadii inay soo dhaweeyeen kareemkan oo ay wax badan gabdhii Soomaaliyeed iyo inta isticmaashaba ay wax badan ku manaafacadeen marka laga soo tago bal waxaad ka warantaa howl walba marka la qabanayo waxay leedahay horumar iyo waliba caqabado marka laga hadlayo dhanka caqabadaha ma jiraan wax caqabadaha uu ka soo wajahay koronto horti walaahi taas way jirtaa waliba caqabado aad iyo aad weyna jiraan hadda intii gabar wax soo saarta kuwaas caqabadahan oo kala ku dhacay hadii aan kaaga sheekeyo ma isdhahaysid caqabada adag ay iga soo mareen oo ilaa haatan bitaagir ilaa haatan saacadana joogay oo ilaa hadda ay caqabadaas ku jirtaa ilaa hadda caqabadahaas ay heystaan haye mana la wadaagi kartaas adi aad waa idin la wadaagi karaa marka caqabadahaas waxay yihiin hadii aan ugudo galo waxaa jiro caqabado badan oo iga haysto yacni dad maaragtay marka bilaabayo aan la tashtayo aan nahay waxaan rabaa inaan kareem soo bandhigo oo kareem yacni aan inta soo dhin aan gadi jiray aan rabaa inaan bulshada aan soo bandhigo marka say aan ugu soo bandhigi karaa marka waxay igu dhaheen waxaa jiro social media lagu baafinayaa online waxa la dhahay lagu gata nambarkaaga meesha la saarayo marka dhankaas YouTube-ka dad waxa jiraan iga saacideen gabar oo walaashay oo kale tood waxa jirta wiil ay ibartay oo YouTube ii sameeyay okay wiilkaas waxa lahaa Axmed Shafeec aan lahaa okay wiilkaas ay ibartay YouTube ii sameeyay YouTube-ki magaca oo kubciye oo kareemka aan watay ahay aa leegu magac daro waxaan ku dhahay kubciye iga furdoosiman kaaga dhigaa u dhahay mayan kula waxa iga dhigtaa kubciye okay kubciye kareem iga dhigana sababtoo ah dhan kale kama liya aniga waxaan rabaa kareemkayga kaliya inaan ku shaacsado او يعني بلشدي جاء فرين تو جا يوتيوب انا اني معني هي سمان اقانين اوكي حتى انا قانا مره سو قل لهاي اما مارتدك انا تيكس لهاي صح ان مركي كريم وحا جيري شانل كان كوبيه كريم 1 واي كورنتو اوكي شانل حتى اي فرن وحا جيري شانل كلو كوري او كوبيه كريم لا دهاي بس حتى 1 ان كو دري اوكي شانل كاس مركي وا شيكليسا كاغا شيكين دونا شانل كاس ويل كاس اي فري غبدا سان ايبرتي ولا شي اه اوكي ان شانل كاس اني دنا كل كمان لهين waxaan kala kali inaan barnaamijkayga ku baxsado oo magciisana waan u baxsaday okay adiga channelka wuu ii shaqeeyay barnaamijkan sidoo kale intood markuu ii shaqeeyay waxaan arkay yani dadka hunguri oo gali kara moqtay barnaamijka markuu kala kacay ganacsiga okay dad aan u soo bandhigay ah jireen oo ku sheegay dadkii ganacsiga ila wadwaday
oo yaani social media meelahaas igu la baabafiyay sidii maartay gabdh badan oo YouTube ku xaysiina waa arkay in macnaha bulshadu u gaaro ee barada ha gabdh badan oo YouTube-yada waad aragtaa umaleynaya yaani xaysiinaya saaso kale inta lagu wada xaysiyay dadka adii hunguriya galay ala kul hal yaani warkaaga dheelin markii hunguri gal dadku waxa lahay in kareemkan soo ma arkin naagtaas ay u sameeyneysa maartay meelaha kala duwan ugu iimaanay ama sidii u hagaajineyso dagaalku kiciyal lahay soo anaga noo hagaajiya lahay markay iyadana afganbiyan ba ku sameeyeena okay waxa dhacday markay in waxa arkay in maalin anoo hadal caadi ah waraaga dadka weydiinay in maartay dagaal lagu bedelo oo yaani dadkii hal mar dhaqsi ay isbedelaan sidoo kale intood waa soo baxay in xaafad kala mar xaafada markaas deganay waan ka soo guuray xaafadana soo degay kareemkayga diba u sii bilaawday kaliye ahay markaas een YouTube kiya wixii fiidiyowyaashii ka gashan jiray waxaan soo saaray kareem la dhahay Firdaws Face markii aagi stickerada iyo wixii maxamesha ka sameeyay waa la yaqaanay Firdaws Face tii markii xaalay ugu dhahay waxa ka sameeyay ino sheeg hay ma sheegayaan ay xaalay markii kubciye maxa uga badashay okay waxaan dhaytaas aniga iyo qusaysaan ku dhahay hay sababta waxaan arkay kubciye inuu kareemkii loo baxsano oo saxo soo hagaajiyo dadka markaa kula xisaabtamaayo waa dadkii adiga aad talooyinka weydiisatay oo aad wax u bandhigatay leeyahay oo sidaad ay kula xisaabtan ha dadka sida ila xisaabtan waayo waa dadkan talooyinka weydiistay oo garabki isiinaya yani oo aan dhahay productiga ila gadaa marka ma mashiiray kugula ahaayeen mise caawintaas oo in YouTube social media lagu furo oo dhinaca social media ka caawinayeen meeshaas bisa iga caawiye social media bisa lay furay okay abaaydani social media ugu faafisay in maxaan li jiray barnaamijtiga okay and wiilkan way i bartay oo ku sheegay axmed shafeec lahayo okay YouTube ii sameeyay gabadh badan ajirta oo YouTube sameystay okay and markay aniga YouTube horo ma aqaan ma ku sheegay dana kalena kama lahayn barnaamijtiga bisa ku xisay markii aad soo saartay kareemkan kale ee Firdaws maxaa soo kordhay waxa soo kordhay in kareemka Firdaws markaan soo galiyay oo yaani ay arkeen inuu hadana isi kalgacay oo kaliye oo yaani dagaalkii wixii lagu sameeyay dhibaatada lagu sameeyay aan u hitin markii la arkay baa waxa la sameeyay markay YouTube-ka laga xirtay hadana YouTube-kaagi ayaa la wareegay YouTube-kaagi ayaa la wareegay sababtoo ah password-ki sama hayn aniga waa la sameeyay bis kubciye kareem bis YouTube-ka ahay video badan ku jireen oo yaani oo ka aan ka hadlayay dadka hore ila socday dhan way aad u farabadan yihiin oo igu xirnay markaas marka dadkaas way wada ogihiin waxa jirto in koronto in soo in videoyashii aan ku shii yani YouTube-yada dadka YouTube-yada lahaa ay caawiyeen ku sheegay YouTube-yadooda videoyashii ku jireen oo kareemka laga hadlay xitaa waa la tirtiray okay ee sidoo kale dadka kubciye kareem channel-ki oo password-kiisa liiga bedeshay liiga jabsaday wuu shaqeynayaa wali laakiin videoyashii ku jireen oo cadeynayay kareemkiina aniga lahaay ina maartay dadkan ayna waxba meesho ayna ku lahayn waa gartay waxaas dhan waa la wada tirtiray waa gartay markaas aan lahay anaga iskale kambani waay waxaan kubciye waay anaga iskale aan lahaybo waa gartay een horta runtii waa ka xunnahay een qasatan inuu koronto ahaana aad ban een arinka ugu xumahay sidoo kale waxa jira gabdh fara badan oo ayagu make up kuwa sameeya kuwa cunnooyin sameeya kuwa muxuu ahaa ii sheeg soo saara productiyada noocaan oo kala oo ila soo xiriiray isla markaana arimahaas ii soo gudbiyay insha Allah haddu Ilaahay yiraahdo waxaan jeclaa inaan bal talaabta aan ka qaadi karo ee ku aadan bal inaan gabdhahaas caawiyo sidaas oo ay tahay waxaan jeclahay in aan aad ugu xumaayay raahda in gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah oo caawinaad ku weydiisatay inaad muxuu ahaa ii sheeg aqoontii aad adiga YouTube-kaad u lahayd wixii Ilaah uu ku baray inaad si qaldan ugu faa'iideysatid isla markaana channel-ka intaad gabar Soomaaliyeed u sameysid haddana aad markii channel-ka uu kala kacaad kala wareysid aad kala wareegtid runtii arintaas ma qurux badna anaga aqoontii YouTube-ku aan leenahay xumaan iyo samaan intaba waa loo adeegsan karaa YouTube-ka laakiin waxa aad u qurux badan inaad dhanka samaantaad u adeegsatid hawshaas gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan jeclahay in dhawaan aan soo afjarno asxaab fara badan ayaa hawshan ku jirto sidii gabdhahaas loo caawin lahaa oo YouTube-yadooda loogu soo celin lahaa dadka dhibaateynayna wax looga qaban lahaana rag badan oo YouTuber ah
oo aan anigu ka mid ahay ayaa arintaas aan u xilsaarnay waxaana jecelnahay bal in sida uu dhaqsiya badan hadda gabadhan walaasheena YouTube-keedii waa ay ka sabartay laakiin kuwa waxaa jira ilaa hadda aan ka sabrin isla markaana ilaa hadda saameyn ay ku haysato waxaa jira kuwa aan u jeeday saacadii ugu dambeeyay oo ayagu ka cabanayay dhanka adsensiga iyo muxuu ahaa ii sheeg YouTube-yadoodii arrimahaas way iska dhammaan doonaan qof walba wanaag ka shaqeynayo ayaa soo hari doona qofkii xumaan ka shaqeeyana meesha ayuu ka bixi doonaa insha allah biidni ilaahi alkariim xaq ayaana soo daahiri doono aana ka gudubna arrintaas mana jeclaan inaan jawi ku gelino waxaan maanta ka sheekeynayna waxay ahayd inaad baro dhaqtigaagii aad muxuu ahaa isheeg aad ka sheekeyso balse waa loo baahan yahay caqabadii kaa soo wajahdo in mararka qaarkood la xuso bal kareemkaagii markaad soo saartay xaggee buu gaarsiisay oo ay micnaha maadaama soomaali ay meel walba ku sugan yihiin ilaa halkee gaarsiisay maasha allah horta jabkaygii ayaan ka sheekeeyay taas oo xitaa dhammaystirana wax kutanina waa guusheeda marka maasha allah waxaan gaarsiiyey koronto maasha allah adduunka maaragtay hadda meela ku dhimba mimsidahay maasha allah haddaan dhacaa waa soo tirna meelo badana ilaabayaan asxaabtaadana maaragtay channelkayga kii hore ma ahan kan hadda ifon waa channelka kobciya cream one haddii ay booqdaan wadamo fara badan oon gaarsiiyey way arki doonaan kow haddii aan ka bilowdo caasimada soomaaliya muqdisho xarunta koowaad ayaan ka furay dukaankii iskale oo mirkaatida u leeyahay nairobi waa xarunta weyn aan anigu idiin fadhiyo maasha allah oo idinku qaabili doono idinkuna qaabilay sidoo kaleta waxaan gaarsiiyey ingiriiska laba meel ayaan gaarsiiyey london iyo birmingham waxaan gaarsiiyey switzerland waxaan gaarsiiyey netherland waxaan gaarsiiyey belgium sweden uu yaalaa jermal sidoo kaleentood finland wuu yaalaa baris maraykanka saddex meel ayuu ka yaalaa virginia laba meel ah minnesota canada jabuuti yani ii dhiman oona gaarsiiyen hargeysa waan gaarsiiyey puntland waan gaarsiiyey maasha allah maasha allah jabuutina waan rajaynayaa inay gaarsiiso walaasheen baro dhaqtigaas hadduu alla idmo annagana hadduu ilaah yiraahdo waxaan haddii aadan aqoon fiican u lahayn dhanka social mediaha anagaa garab kaaga taagan fardowso marka dhinaca kale la yiraahdana waa gabar dumaashiday ah xushmad iga mudan insha allah haduu alla idmana wixii social mediaha iyo baro dhaqtigan iyo inuu u kala kacana annaga asxaabteenna ayaa garabkeeda taagan insha allah wuuna kala kici doonaa haduu alla idmo channelka hadda ay leedahay waa kobciye cream one wan aan raacsan midkan hadda leeyahay kii hore video ma ugu tegaysay waa la wada tirtiray videoyadii ay sameysay brodactiga ee bulshada ugu talagashay ee channelkeedii hore ku jirana waa laga remove gareeyey oo videoyo kale ayaa ku jiro oo brodactiyo kale ayaa loo isticmaalaa balse bulshada soomaaliyeed kan ay hadda leedahay oo kobciya cremonkaas ayay ugu soo hagaagi doonaan oo ay ka heli doonaan marka ugu dambeyn fariinta aad bulshada la wadaagayso farinta aan bulshada la wadaagayo waxaan idin leeyahay horto maasha allah bulshada soomaaliyeed waxaan idin leeyahay yani kheyrka yani dhankiisa ha loo bato wixii lugooya iyo xumaana dhankoodana yani halaga reeb maan leeyahay insha allahu tacaala walaalahana waa wixii walaa waxaa walaal lagu yahayna adduunka garab hala siiyo insha allahu tacaala waan idin salaamaya asxaabta ku xiran channelka xiisaha wararka iyo korontoolaalka insha allah hadduu ilaahay yiraahdo bulshada soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan waxaan idinkugu bishaareynaynaa barnaamijkan inaan ugu talagalnay qof walba oo wax soo saar leh qof walba oo yacni adeegyo u haya bulshada soomaaliyeed hadday noqon lahayd goob ganacsi hadday noqon lahayd shaqsi wax soo saar leh barnaamijkan waxaa la yidhahdaa soo bandhig ganacsigaaga ha yaraato goobtaada ha weynaato waxaan diyaar u nahay maadaama anagu aan nahay bahdii saxaafadda oo channelkan ay suxufiyiin fara badan ay ku midaysan yihiin dad fara badan oo youtube-kii wax badan kasoo shaqeynayana oo tv-yada soomaalida kasoo shaqeynaya maadaama ay gadaal wada jiraan oo ay channelkan ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan waxaanu jecelnahay inaan adeegyo fara badan naftirkeenna barnaamijyo fara badan inaan idin soo bandhigno waayihii ugu dambeeyey waxaan wadnay barnaamij madadaala ah oo aan wareysanaynay jilaayayaasha iyo fanaaniinta barnaamijkan waa barnaamijkii labaad oo la yidhaahdo soo bandhig ganacsigaaga ilaa afar barnaamij ayaa jiro oo aan soo bandhigi doono mid waxaa jiro dadka jurnalkan ku tixan aan usoo bandhigi doono su-aalooyin iyo xal xiraalayaal iyo waxyaabo fara badan oo ay kasoo jawaabi doonaan kadibna aan abaalmarino gudoonsiin doono barnaamijyo badan oo aan qarsanaynana waa ay jiraan sababto a waxaan waa business haddaad soo bandhigto beri qof aa koobiyeynaayo insha allah haduu alla idmo aniga iyo walaashay marna dumaashiday fardoos
kobciye waxaan idin kaga tageynaa sida ay nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh